xaaska iyo ehelada marxuum gaashaan la dhexay cabdi cali seed oo ku geeriyooday magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyay qaabka uu dhacay dilka sargaalkaasi ka tirsanaa booliska soomaaliya haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa siiyaan baqaadaya wariyaha ayaga cabdirashiid sandheere cabdi cali seed oo ah gaashaan la dhexay oo ka tirsan ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa sida ehelkiisu inoo sheegeen la daldalay kadib markii culaysyo badan ay soo saareen saraakiil asiga ka sareysa marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu wargeliyey guri oo ka degnaa xerada sheelare in uu ku guuro deeqa yaasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday oo warbaahinta la hadashay ayaa ugu horeen sharaxaad ka bixinaysa dhacdadan iyo sida ay u dhacday magacayga deeqa axmed baan lahaa waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalay uu qabay xaaskiisii baan ahay caruurtiisi waa kuwaana sargaal booliiskaa buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah meeshaan baanu deganay deegaan ku ahayn waxaana ku wargeliyay shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay wuxuu yidhi talyaan u meelan aaday meelan aan garanaya ma jirto haddaadan bixayna wuxuu yidhi waan kaa duminayaa dumi yuu yidhi talanshano shaqada kuma qabsanaye waa la wacay xafiiska waxaa laga wacay guud xafiiskii buu tegay waxaa lagu yidhi soo xukayn baa loo soo dirayaayo guddi baa loo saarinayaayo ood guraayo ku laabo xalay saddex saa baanu kala seexanay goortii aan seexanay shan saac ma ka seexnay annaga goortii aan seexnayna saaka haddaan soo baxna laba saac ibara la marayo meydkiisa waxra dhexdiisa lagu arkay ciidanka un baa na tusay meesha jooga waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu ahaa qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkanu waalaayee moota ee jug siisay moota jug weysiisa way jirtaa laakiin ma waalayn wax cudurna ma uusan qabin nin reeriisa dhaqanayo shaqadiisa aadayo dantiisa yaqaana uu ahaa mar kale deeqa yaasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday ayaan weydiinay xilliga ay arkeen meydka marxuumka iyo halka ay ku arkeen culayska jirana dee ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay marka wax isdilaadle ma jiraana waa in la dilo si uu lakaca loo dilay wixii dulana waa lagu daba jiraa waa la raadinayaa isaga xalay saddex saac baa telefoon loo soo diray waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya isagana waa la dacweynayaa waa la xirayaa gurigana waa laga duminaya ilmahana waa lagu laynayaa meydkan saaka laba saacay barbaan aragnay xero dhexeeda ku aragnay maya maya wuu labisnaa geedka sartiisa isagoo labisan oo diriiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isaga u sarraysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tusin o dhehna aabiino meyda halkaas yaalla nala ku wargeliy anugu adiyad waa dareemi kartaa maama la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilmo aabahooda dhintay la yidhi waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara anagu qalbig maana helin fursadu maana helin dhanka kale mid ka mida maamooyinka xerada sheelar hore u degnaa ayaa dhankeeda iyadana sharxaad ka bixinaysa dhacdadan iyo siday u aragto maamooyinka deriska ahayoo meesha laga rarayaan ahaa deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya annaga habeen hore ayaa odayaasha iyada lala soo hadlo waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meesha iska guuran oodna caruurta aadnaan raran shala subax wayna rareen odayaashaydiiyaana rareen isagoo nabad qabo caafimaad qabo halkaa fadhiya gurigiisa iriddiisa aniga qof iga aragti dambaysay ma jirto anigaygan halkaasuu fadhiyay markaan gaariga halkaa kala baxay wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay ugu dambeyn waa kan mid ka mid ah ehelka marxuumka geeriyooday oo dowladda soomaaliya ka codsaday inay caddeyso cidda dishay marxuumkan waa inaad arkeen waxaan ka rabnaa dowladda soomaaliya si degdega saacaddaanoo toddoba saaca oo maalin jimcaha meydka qoraxdu yaallaa dowladda soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdega inu noogu soo caddaydo cabdirashiid sandheere raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho